Vale, era da Academia Goboleedka af Soomaaliga. Waxaa lagu aasaasay Jabuuti. Waxaa aasaasay aqoonyahanno ka kale yimid Geeska Afrika oo dhan, dhulka Soomaalida. Iyo madaxweyneyaal dhulalkaas Soomaalida ka mas-uula hadda oo dhowr ah. Shir weyn ay isugu yimaadeen oo bishii December ee lasoo dhaafay 2012-kii lagu qabtay Jabuuti ayaa lagu aasaasay. waxaana loo aasaasay daryeelka Soomaaliga inay wax ka qabato badbaadinta, ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga ayaa loo aasaasay. Waxaa wax u dhexeeya Soomaalida loo baahan yahay inay ka wada qayb qaataan. Kulankeennan iyo arrintan laga hadlayo waxa weeyaan wuxuu ku xariirsan yahay dadaal soo taxnaa muddo dheer oo sanado ah. dadaalkii gurmadka badbaadinta af Soomaaliga. Dadaalkaas waa kii meelo badan ka socday, sanado badan buu soo socday, meelaha uu ka socday London tani ka mid bay ahayd, kaalin libaax bay ku lahayd. Aaladaha loo adeegsaday in badan baa ku dhawaatay halkan. Waxaa ka mid a tan hadda aan u fadhino oo ah muxuu ahaa Somali Week Festival. Waxaa ka mid a naadiga carabka lagu dhuftay oo Ben ee qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed oo halkan isagana maaratay ku dhashay, dabeedna xaruntiisii aanu Jabuuti u rahay, wax badan magaciisa aanu ku abaabulay. Waxaa ka mid ahaa wax badan oo isugu jira aqoon isweydaarsiiyo, festivaallo, qoraallo, warbaahin dhambaallo, yacni warbaahinta la mariyo, waxaasoo dhan baa soo taxnaa. Intaba yacni diiradooda waxay saarayd hal meel, meeshaasi waxay ahayd isbaraarujin iyo wacyigelin bulshoweynta Soomaaliyeed. Baraarujin lagu baraarujinayo afkooda qiimaha ugu fadhiyo, sida ummad kasta afkeeda hooyo uu qiimo ugu fadhiyo. Laba, afkaasi inuu halis ku jiro, halis kusoo fool yeelatay. Saddex, halistaas in laga badbaadiyo in loo baahan yahay. Afar, badbaadadaasi si ay u suurto gasho dadaal wada jira in loo baahan yahay. Shan, waa ah midda ugu dambeysa, dadaalkaasi wadajirkaasi uu u suurto galo in loo baahan yahay institution suurto yacni xiriiriya oo facilitate gareeya. Ayadu waxa weeyaan horta marka hore afka waxa weeye qolo kasta afkeeda ummad kasta afkeeda qiimo weyn buu u fadhiya. Waxaa jirta ahal ku dheg maaragtay ahaa ururkan la yidhaahdo ACLAN oo Akademiyada Afrika ee muxuu ahaa Akademiyada Afafka Afrika ku dhagay leedahay oo Soomaali marka lagu tarjumo noqonaya afkaagu waa awooddaada iyo aayahaaga. Afkaagu waa dulmo ama uu wiqmo ama uu weydoogo awood ma yeelanays, aad kula tartado madaxa kale. Sidoo kale aaya ma yeelanaysid, waayo waxaa lumaya astaanta sumadaada lumaysa, astaanta jiritaankaaga. Ummad kasta afkeeda waa astaanta, astaanta jiritaankeeda waa afkeeda. Afkii caynkaas ahaa dhibaataa kusoo fool yeelatay. Dhibaataas badankeedu waxay kusoo fool yeelatay markii uu bilowday dagaalka sokeeya Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ka dhashay iyo burburka. Marka ma jirto dhinac ka fiyoobaaday dhinacyada nolosha ee maarata Soomaalida burburkaasi ah dhibaatooyinkiisii. Afkuna waa ka mid marka afka dhibaato badan baa kasoo gaartay muxuu ahaa burburkaas Soomaaliya dhibaatooyin ka taagay. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inay lumeen meelihii looga tilmaan qaadan jiray oo dadka da-da soo koreysa ay ka baran jireen afka saxa, sidii warbaahintii qaranka iyo dugsiyadii iyo jaamacadihii afka laga baran jiray. Sugaantii iyo fankii xataa burbur baa ku dhacay. Riwaayadaha iyo matalan iyo sugaanti iyo labooka fanki iyo sugaanti ka baran jireen dhalinyarada afka. Tiyaatradii waa burbureen halkii af Soomaaliga u kaa afka rasmiga tacliinta laga dhigay afka olole meesha ay kasoo qaadato mashruuc afkeeda ayay noqotay inay iskuulladii geliyaan. Muxuu ahaa afafkaas marka waxaa ka mid a carabiga, waxaa ka mid a ingiriiska, waxaa ka mid a magaranaysa qaarba jiineskana hata. Marka sidaa darteed afkana marka ay maaragtay muxuu ahaa
waxa jira wax la yiraahdo afdilayaal oo afka dila af kasta uu dhinto afku waa dhintaa waa dhishaa waa dhintaa waa gabooba waa weydooba waa cayila waa naxwa sida qof nool wax nool oo kale dhagasta waxyaalaha dilan markaa afka afdilayaasha la yidhaahdo sagaal baa ugu waaweyn sagaalkaa waxaa ka mid ah afku markaa uu noqon waayo afka rasmiga tacliinta afka rasmiga maamulka afka rasmiga warbaahinta ee waddanka dadka afkaas leh haduu noqon waayo afaf kale loo adeegsado waxyaalahaas uu dhintaa afku markaa qurbigii soomaaliya ka hor intaasan sheeg oo dhan waxaa loo adeegsan jiray af soomaaliga laakiin burburkii markuu dhacay intiiba uu ka baxay waxa weeye ama xeyi oo dhan baa burburayba ama afaf kalaa meesha soo galay marka dhibaatooyin badan baa soo kordhay baahidaas marka waxaa loo baahday in la badbaadiyo afkii oo dhibaatooyinkaas laga badbaadiyo la xalay si loo badbaadiyo marka waa in la helaa meel lagu badbaadiyo si loo badbaadiyo afka waa in la sameeyaa dadaal wada jira oo soomaaliya oo dhan meelay joogtaba iska kaashataa cid walba waaji bakisalaama waxa la wadaago keliya ugu muhiimsan weye ugu horreeya afka iyo sugaantiisa iyo halabuurkiisa iyo dhaqanka marka waa in la badbaadiyaa waa in lagu badbaadiyaa dadaal wada jira dadaalka wada jirkaa si uu suurtagal u noqdo waa in la helaa hay-ad ama institution dadaalkaas facilitate kariya ama maaragtay suurtageliya oo mideeya hay-addaas ayaa la yidhaha laabuuro marka ujeedadaas weye tan laga leeyahay academiyadan waxaa la rabaa inay buuxiso meeshaas ah in soomaalidu dadaal wada jira samayso afkooda hooyada ku badbaadinayaan ku horumarinayaan ku ilaashanayaan dadaalkaas si ay maaragtay loo mideeyana waxaa loo sameeyey akademiyadaas halkaa wey meesha hadda ay maraysaa halkii waa su-aasha jaamaca xagee wax marayaan tii waana taa midda uu maaratay anigii la ururinayaay waa si fiican bay muxuu ahaa saaxiibaday doctor cabdirashiid iyo abwaan macalin siciid ay usoo muxuu ahaa idiin deeqsiiyeen siiba faahfaahintii badnayd oo qeexanayd oo maaratay muxuu ahaa macalin siciid way ku filan tahay hal faallo yar oo ah maxaa loogu baahday waxaasoo dhan waxaasoo geedisocodkaas waxaa dadaalka aan ku tilmaamayo waxaa weliba gurmadka iyo qayladhaanta iyo hiildoon iyo ereyadaas maarata muxuu ahaa tabliiq iyo waxaas aan u adeegsano oo meelaha ka maqashaan marka aanu magaranaysaa meediyahay in badan idinka mid nuguleba jirto oo ay qaybka yihiin maxaa kalifay su-aasha ah ayaa waxay ku dhalan kartaa dadka xoogaa ka durugsan oo inta badan oo idinka mid oo nugula jirta ka yar baxsan yani su-aashaasaa ku dhalan karta waxaan o dhan maxaa keenay waxaas waxaa keenay baahi baahidaasi waxa weeye waxaa la arkay afkii ummaddani lahayd oo ahaa astaanta jiritaankeeda iyo umadnimadeeda oo ahaa dunta isku xidha waxaan soomaalida la yidhaahdo iyo waxaa soomaalinimada la yidhaahdo waxaa kaa soo haray maanta oo dhabtaa oo waaraya yani ah yani afka iyo suugaantiisa iyo dhaqanka uu u yahay yani udubdhexaadka intaasoo dhan oo afku u yahay yani muxuu ahaa udubdhexaad afkaasi in uu ay halisi kusoo fool yeelato halistaas faahfaahin badan markaa uma sii gelayo waxa weeye laba un baan ka soo qaadaya labadaas waxa weeye qoraalka iyo adeegsiga labada kelmoodba carabka uu ku dhufsaday macalin siciid in yar baan faahfaahinaya oo kooban si kooban qoraalka oo ah halbowlaha nolosha afka oo la-aantiisa ama maqnaantiisa ay ummaddan taariikhdeedii oo dhan u luntay wuxuu suurtagalay nasiib wanaag waqti 40 sano laga joogo ololo weyn baa la galay wax badan baa la qoray burburku intii uu socday qoraalkii saami weyn buu ku yeeshay burburkaas oo kasoo dhibaato weyn baa kasoo gaadhay wuxuu noqday jaantaar rogan habka hadda loo adeegsado wax loo qoro af soomaaliga wuxuu u baahan yahay in wax badan laga qabto si uu ma garanaysaa afkan uu noqdo af soomaaliga qorani uu noqdo mid si saxa u qoran taas waa mid waa sababaha midood waa halisahaan sheegayo midda kalena waxa weye adeegsiga kale adeegsiga guunahaadeen adeegsigaasi marka afar tiir buu leeyahay
أفرتاس مركا أفكي أفرتاس ميلود أما أفرتاس دينع أفكي لو هذيك سلو أفكي عن مجرن سا لو هذيك سن أما سكر هذا لو هذيك سلو هاليس بكتيرة أفرتاس هو تعلين تا مملكة ورباهن تا يو هلاور كسوغان dalinyarada guud ahaan ama qurbaha joogeen ama maartii wadankii aad joogeen waxa weeye waa targetka koowaad ama bartilmaameedka koowaad ee lala beegsanayo qaladka akadeemiyada maxaa yeelay iyaga ah mustaqbalka maxaa yeelay waa iyaga cidda dhibaatooyinka aan sheegayo qaybta ugu weyn meesha ay ku jirtaa waxa weeye waa dalinyaradu af soomaaliga habka ay u adeegaan sida ay u adeegsadaan ayaa dhibaato ka taaganta waxa weeye qaarkood kuma hadlaan oo ka siiba kuwan kuwa qurbaha iyo kuwa kale oo wadankii joogaba oo afaf kale lagu ababeeyey afaf kale oo lagu bedelay af soomaaliga oo tacliintii iyo magaranaysaa muxuu ahaa la geliyey sidaan sheegaya daay kuwa ku hadlaana waxa weeye si jajaban bay ugu hadlaan maxaa yeelay cid hagta iyo meel ay af soomaaliga saxa uga tilmaan qaataan ma haystaan sidaa daraed dadka waaweyn waa dhimanaya micno ma laha cidda la rabo in af soomaaliga lagu hayo lagu badbaadiyo af soomaaligii aynaan ka tegin ay ku hadlaan ay adeegsadaan si saxan u adeegsadaan waa dhallinyarada sidaa darteed dhallinyaradu waa bartilmaameedda koowaad ee lala beegsanayo waxqabadka akademiyada kuwa qurbuhu way ku jiraan dabcan safka horey kaga jiraan yacni qorshahaas waxa weeye in ma garanaysaa afkoodii iyagoo afafka kale meesha ay joogaan waddanka ay joogaan yani koo waliba ay kulli ku khasban yihiin in ay wax ku bartaan oo ku hadlaan waa afkii waxbarashadooda waa afkii mujtamaca ku hadlay laakiin in yani afkoodii hooyana yani aanu ka lumin yani sidii loogu hayn lahaa maaragtay da-da soo koreysa yani afkoodii hooyo xagga horey kaga jirtaa maaragtay qorshaha akademiyadan sidoo kale qorshaha akademiyada waxaa ku jirta waalidka laftiisa in la wacyigeliyo waayo dhallinyarada keliya maaha iyo da-da soo koreysta ayarta maaha waxa weeye waalidkii la rabay in ay da-yarta afkooda ku hayaan ku ilaaliyaan ku toosiyaan u saxaan yani qaladaadkiisa ayaan iska xilsaaran waan ku baraarugsanayn qiimaha ugu fadhiyo afkooda hooyo iyo sida faa'iidada uu mustaqbalka u leeyahay maaratay yani ubadka ay dhaleen afkooda in badan ma uhasa afkan af soomaali maxaan ku dhiibay maxaa waxaan ugu daalinayaa maaratay caruurteeda leh baa jirta tusaalihii ay sheegaysay maanta markii shirkii aanu joognay gabadhii saynab daahir waxyaalaha uu xumada lah oo loo soo qaadan karo tusaale ka mid tahay in waddankan yacni ingiriiska soomaali badan oo maaratay waxgaradii markii ay dadaaleen oo ay u ololeeyeen af soomaaliga lagu daro curriculumka ama habka waxbarashada ee waddankan oo sharci ahaan la ogolaaday oo dhaqaale yani muxuu ahaa loo qoondeeyey iskuulladii la yidhi ha lagu dhigo in ay muxuu ahaa waalidkii soomaaliyeed caruurtoodii geyn waa yidhaahdeen maaratay ma uma baahnin anagu af soomaaliya in maaratay nala ka baro caruurta yani oo dadkii kale oo aan soomaalida ahayn maaratay awal dadaaliyay oo qarashka bixinay ee ingiriiska ay la yaabeen ay ku noqotay waa fajac loola yaabo oo hadda ay joogto arrintu in maaratay dhaqaalihii la gooyo oo barnaamijkii laga saaray meesha jaaligaas iyo aqoontaradaas ku jirta dadka waaweyn caruurta dhalay naftooda sidii yani wax looga qaban lahaa loo wacyigelin lahaa iyaduna waqooda kale muhiima ku jirta arrimaha akademiyadu ay ku tala jirto waxaan leenahay waxa weeye waxaan ku celinayaa halkii aan lahaa yani muxuu ahaa halayskii culummada afka afrika ay halkudhega uga dhigeen dadaalka guud ahaan afrika ugu jirto afafka hooyo in la badbaadiyo halkudhegaas oo ahaa afkaagu waa awooddaada iyo aayahaaga mustaqbalka dadka waxaan ku baraarujin lahaa inta aan ku baraarugsanayn inay ogaadaan haddii uu kaa lumo afkaagu ama kaa wiiqimo adiguna waad wiiqantaa buma waa luntay ma jirtid haddii caruurta aayaha ubadkaagu waxay ku xiran yihiin afkoodii hooyo ay ka soo jeedeen in lagu ababiyo oo ay ku barbaaraan lagu barbaarin cilmi ahaan waxaa loo ogaaday culimmada afku ay yani magaranaysaa cilmi baaris ku ogaadeen oo ku sugeen ubadku marka ay afkooda hooyo ku wanaagsan yihiin ayay afafka kalena ku wanaagsan ahdaan marka sidaa darteed afkeenna hooyo waa hantida ugu weyn oo aanu leenahay weeyaan
halis badan baan ku soo foolay waxa waajib ah qof walba waajib ku ah inuu ka qayb qaato badbaadintiisa iyo horumarintiisa iyo ku ilaalinta ubadkiisa marka waajibkaas waxaa lagu wada baraarugo aga laga wada qayb qaato yani qof walba qaybta uu ka qaadan karo ay ugu horeyso guriga iyo ubadka soo koraya ubadkaaga inaad yani ku dadaasho sidii afkooda horeyo aan uga lumayn waxa weeyaan marka waxay ka bilaabanaysaa tala wadaag waxa ku dhigaa waxa weeye practically sidii wax loo qaban lahaa iyo wixii lagu fulin lahaa wixii socodsiin lahaa waxaas inay socdaan oo ilmaha yare dhashay aanay ku dhiman dargada sariirta caruurta sidii falankeeda loo wada gelin lahaa oo mas-uuliyad wada reeda in aanu dhambaalkaas aanu maarta baan tabinaynaa waana ku soo sinay wasalaamu calaykum.